derbigayga dambeeya waa hotel Biral Beach ee ku yaalla xeebta leeyda degmada Cabdiciis ee gobolka Banaadir xalay fiidkii ayaa waxa halkan laga la kulmay weerar ku bilaawday qaraxyo kadibna kooxo hubaysan ayaa hotelka gudaha u galay waxana dagaal uu ku dhaxmaray gudaha hotelka ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab xeebta leeyda inta badan waxay ka mid tahay goobaha loo dalxiiso ee ku yaalla ciidamada Soomaaliya Muqdisho inta badan habeenkii Jimcaha waa habeen aad u mashquul badan oo dadyo kala gidisan ayaa halkan yimaada si ay uga caawiyaan goobta xalay dagaalku ka socdana waxay ka mid ahayd goobaha loo caawiyay dhalinyarada waqtigooda ku qaataan markii weerarku bilaabanayay dadyo kala gidisan ayaa halkan ku sugnaa iyadoona qaraxa dariyankiisa laga maqlay 17 degmo ee gobolka Banaadir markii aad fiiriso ee saakay dadku waxay ku soo wada ka laheen oo ay daawasho u yimaadeen goobtii xalay ee wax ka dhacay meedad hor leh ayaa laga soo bixiyay ilaa 3 ruux wili dad ayaa dadkoodii oo halkan ku dhintay baad goobaya meedkooda iyadoona dad shacab xalay ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen kuwaas oo la geeyay isbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda Muqdisho balse goor dambe ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjaray weerarkii xalay lagu qaaday Biral Beach oo ah goob markaasi ee dadku ay ku waqti qaataan kuna taala ee xeebta leeyda ee magaalada Muqdisho hadaba qaar ka mid ah dadka ku nool halkan ee degan degmada Cabdiciis ayaa muqaalbaahiyaha ee dalsan la dhaqaadnay oo ka weydinay aragtidooda iyo dadkii goobjoog u ahaa xalay wixii ka dhacay halkan حنا أنا حبت واجوجنا أنا قبل صاحبتي ما هي كان جوجني أول شيء حبذونا بالعضي مركز أنا قان قاعد أنا سود جنو أنت حبذون كورة قان قاعد أنا سود جنو بحنا كده مركز سود جين نبو أنا مقلني قرحي حبذونا مقلني قذال اللي بقصي أردنا بهدي أنا صان قل كم بس كده بنا عنكم ودجر لهم بقذال أو أردنا أسقرني أنا مي هو أنا هي أنا ولا سسن كده مال كلام كله مني هذه مرة مال كله دومني أنا ما فهمت أنا قص سنة قاد قص سنة ولي ما هي قاد قص سنة أنا وحي على أنا قال ولي جرى ما أركن قرحنا مصر أرك قرحنا حبذين ما أركن فحالة ما أنت حماد إيه هاد بالنسبة لي والله قاد حالة وكعبيني إني فمال أنا ده الحس أو ما أنا إنا أنا كون أحسن أنا والولي إن كتبوا كحمة هاي لكن هو بدأ عذاب الحمد لله على كل حال هذا اللي حاكم فرحسن أنا كعاف ما تقبل إن كتبنا ها ومرك أهر رئيس أنا ودن كي ما ذا عربت اللي يقول دلالي عربت أنا كسب برباري مرك أهر رئيس ودن كي أنت لي دلالي اللي هاداني هاد صدن جرا هاي فأنت هاي أنا هاي أنا ما يجا سوقورنا ودن كا ومرك أهر رئيس ودن كي ما أنا فقرحين كان أركن يوم حنجع على اللي ودن كي إن هذا أجع لنا هاي إنا مرك الأرك بس الحمد لله كل حام حاس ما يكرنا يا هاد إيه حالي وصلت إنه هو هاد بأني جي مهي ولي حبض من القطورة ما مقل أنا أسكروي مركع مقل قف حبض قطورة ولا يا بجري فحالة يصص هذا آه إنه قاعد أنا ما هي جب مين نعك وين أنا أنا نعك وأنا ولما محاجر ويل فمي لو أسكن الصاص وقرا إمه وتاجري مرة كوي أمسيا مرة كويسة أمسيا حالة عاد محمد والله مركة دم بقى ملك بودني يعني ما هي ملك بودني أسكرنا ما دلها قراصي أنا أسكرت أنا صباح السي بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي محمد عبد عمر waxa ku suganahay degmada Cabdiciis meeshaana u jeedan xal waxa ka dhacay dhibaato aad u weyn maqaayadan ayaa wax dhib aad u weyn ka dhacay dad Soomaali oo masaakiin ayaa halkan ku dhamaadeen wallahi anaga markuu qarax dhacay horta aniga meesha goobtan goob aad ugu fogeyn oo ku sugnay oo aniga dhalinyaro badan halkaas wada fadhinay marka meesha kooga hor xabada aad u culusaa dhacay ka bacdina qaraxana ku soo xigay marka alxamdulillaah wax walba meeshan ka dhaca dhimashay iyo dhaawacanta waa jiraan waxa dhileen marka ani indheega wallahi waxaan ku arkaa hadda saddex qofood hadda meeda ilaa hadda la garan la yahay u jeeda indheega inkastoo xal aan meesha ka cararay haddana saakiya dib ugu soo laabtay marka xaaladda aad ay u kacsan tahay meeshan dhibaato aad weyn ayaa ka tagan maya ma wax familkayga ma gaarin laakiinse dad kale oo soomaali ah walaalay ayaa ku dhintay halkaas qof walba eelkiisa halkan ku dhintay waxaa leeyahay samar iyo iimaan allah aan ka siiyo inta kale oo ku dhaawacantay ilaaha bogsiyo soomaaliyana ilaaha nabada ka dhigo meeshan dhib badan ayaa ka jira walaalayaal gudaha hotelka waxa uu ahaa xalay mid saacado badan lagu dagaalamayay inkastoo goor dambe la soo afjaray burbur xoogan ayaa ka jira barxadda hotelkana waxa ayaa la gawaaray ay lahaayeen sida la tilmaamay madax dowladeed siyaasiyiin xogo hoose aan helnay ayaa sheegaya ku dhawaad 5 meed ah inay ilaa hadda dhex yaalaan hotelka kuwaasoo qol gaar ah ku wada dhintay laakiin lama cadeyn dadkaasi waxa ay yihiin weerarka intii uu socdayna askar ka tirsan dowladda oo qayb ka ahaa dagaalka waliba waday dadaalkii ay ku soo afjari lahaayeen weerarkaasi waxa ay noqdeen kuwa dhintay qaarkood kuna dhaawacmay
dowladda federaalka Soomaaliya wali si rasmi ah kama aysan hadlin weerarkii xalay lagu soo qaaday Biral Beach ee xeebta Liido iyadoona hadda isku socodka dadka iyo gaadiidka wadadana ay u tahay mid caadi ah isla markaana waxa ku sugan kooxii nadaafada ee gobolka Banaadir una diyaarsan in halkan ay nadiifiyaan naftu waa muhiim in mararka qaar ay hawo iyo jawi degan ay ku qaadato meelka banaanka ah hooyga aad ku nooshahay ama aad ku nooshihiin halkani waa xarunta loogu magacdara Imperial Beach oo ah xarun dadweynaha Soomaaliyeed ay u dalxiistagi karaan nasiina ay ka heli karaan dhammaan noocyada kala duwan ee cunto iyo jawi kale oo degan dacalkana ku haya xeebta Liido ee degmada Cabdulcaziis ayaa la xarig jaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya xilibaane heer qaran golaha wasiirada xubno ka socday qaybaha bulshada haweenka dhalinyaro mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay furitaanka xarunta Imperial Beach oo ku soo biireysa goobaha ugu quruxda badan ee magaalada Muqdisho ee loo dalxiistago waa goob kulansatay jawi cagaareed gudaha waxa ay ku leedahay goob barkad ah oo qofka uu ku dabaalan karo qayb kore oo ah halka lagu talagalay in indhahaagu ay ku daawadaan jawiga xeebta oo macaan fadhiyo qurux badan oo la diyaariyey ayaa ah madasha marka aad gaarto Imperial Beach lagugu soo dhaweyn doono xarunta furitaankeeda waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Kukay oo ku hadlayay afka maamulka Imperial Beach bulshada Soomaaliyeedna ku soo dhaweynaya in ay u hayaan adeeg aad u wanaagsan iyo goob nadaafadeeda si weyn looga shaqeeyey farxad ayay noo tahay inaan furayno xaruntaan aad aragteen sida casriga ahna loo habeeyey quruxda badan aan ugu tala galnay dadka amba bulshada ku nool magaalada Muqdisho waqtiyada nasiinada ay u baahan yihiin inay u soo nasiino tagaan kana helaan wax kasto ay niyadda ku haminayeen muddo sida aad aragtaan magaca Imperial Beach iyo bilicda quruxda badan ee loo sameeyey waxaan rajaynayaa inay ka duunaa doonto ganacsiyadii aad hor u arki jirteen Imperial Beach waxyaabaha ay uga duunaa doonto waxaa ka mid ah ganacsiyada kale waxay leedahay swimming pool-kan aad u quruxda badan waqtiyada qaar aad ku dabaalan doontaan insha allah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiir Cabdiraxmaan Al-Cadaala ayaa ka hadlay furitaanka xaruntan Imperial Beach halabuurkan quruxda badan iyo goobtan wanaagsan ee aad diyaariseen qof kasta oo wax wanaagsan ka sameeya Soomaaliya wuxuu u hiiliyaa qaranka Soomaaliyeed wuxuu u hiiliyaa ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka wuxuu la dagaalamay wax kasta oo hor istaag la damacsan ama aan doonaynin in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan marxaladaha adagu ay ku jiraan marka runtii guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa doorka ay uga jiraan horumarinta iyo kobcinta nolosha dadka Soomaaliyeed gaar ahaan xilliyadii adkaa ee dalkan uu soo maray oo runtii ay door weyn ka qaateen in dalku uu badbaado hadda oo weli marxalad halgan ah dalku uu ku jiro oo runtii shaqooyinkan quruxda badan oo aan ognahay cadowga ay leeyihiin ay ku jiraan inay ka shaqeeyaan oo ay horumariyaan dambeyntii waxaa xafladda soo afmeeray kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir aana guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Maxamed Axmed Diiriye Yabo waxaan kugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee aad u garab taagan tihiin dowladnimada Soomaaliyeed sida aad uga soo horjeediin cadowga mar kasta raba inuu qalbiga ummadda Soomaaliyeed dilo maxaa yeelay qofka haddii qalbiga uu dhaawac ka gaaro ama wax uga dhacaan wuxuu ku jiraa inuu dhinto marka meeshaas ayaa la isku dayayaa mar kasta in laga damiyo mar kastana ummaddeenna Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada magaaladan horumarka kuwa dibadda ku maqan iyo kuwa halkan joogaba ay ku dadaalayaan inay mar kasta qurxiyaan dalkooda ayaa maaragta la dagaalamaya kaas ayaa halgan noogu filan waxay ka mid noqon doontaa meelaha bilicda magaalada Muqdisho aada u soo jiidan doonta bulshada Soomaaliyeed
هرمرك جنعستة دا سوماليهد اي جلين ايان ان دالك ديب لوديس اسلامركانا لهلو غوبان سيناء ايا اه كوا مالميه دنبا ادو وسو كردهي قده مقالة دا مقدشو هل كان اينا كلاسو هل لايي مقالة دا قروح دا بدان اينا كدسو قد بنين وهل كالغرا دا بيرل بيج او كتالا حيبتالي دا ايدك مدى عبدالعزيز